dhalinyaradani ayaa waxa ay ku tartamayeen hal abuurnimadooda waxayna ka kala socdeen degmooyinka Hodan Waaberi iyo Xamar Jajab kuwaas oo soo bandhigaya sheekooyin farshaxanaya iyo geeraaro waxaana ujeedku ahaa xuska 15ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed in loo diyaar garoobo tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Waaberi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyarada hal abuurkii ay la yimaadeen waxaan rabaa inaan iraado galabta oo tartan halkan lagu soo bandhigayay hal abuurada dhalinta Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir saddex degmo ka mid ah ee degmooyinka Waliyo Cade ee lagu maamuusay munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May ee lagu soo fool kale rumaantii waxaan rabaa in aan iraado dhalintu waa xoogga maskaxda iyo aqliga ummadan Soomaaliyeed ee la doonayo inay marxaladda hadda ay ku jiraan ka samata bixiyaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa xusay in tartankani ay sii wadi doonaan ilaa 15ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed waan ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku maamuusno maalinta dhalinyarada ee 15ka May oo aan rabno dhalinyarada inay soo bandhigaan fikradahooda iyo taalantigooda inay ku soo bandhigaan iyo awooddooda annagoo barnaamijkan sii joogteyn doono sanad walbana aan qaban doono insha allah tacaala ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa ugu mahadceliyey dadaalada ay wadaan dhalinyarada waxa uuna kula taliyey in dhalinyaradu ay la yimaadaan hal abuur marka qof walba oo dhalinyaro ah oo halkan jooga keliya mas-uuliyad kama saarna inuu taariikhdii SYL barto ee waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ku dhaqmo habdhaqankii SYL ay u dhaqmi jirtay ee soomaalinimada ahaa ee qarannimada ahayd ee dalkan iyo sharaftiisii karaamadiisii midnimadiisii isku soo celinaysay aad iyo aad aan idinkugu bogaadinayaa qof walbu halkan jooga oo runtii tartankan hal abuurada lagu soo bandhigayay sheeko walba iyo hal abuur walba soo bandhigay runtii aad u qurux badnayd waxay bilow u tahay dhiirigelin in qof walba waxa ku jira uu bannaanka la yimaado oo uga mahad celinayaa cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo ururka dhalinyarada iyo gudoomiyaha degmadaba aamin xaaji xuseen maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.